madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa tacsi tiraya la u diray ehelkii asxaabtii qaraabadii iyo guud ahaan ummada Soomaalida geeridii naxdinta lahayd ee ku timi ala naxariistii Jannaha ka waraabiye Abwaan Sooraan Ismaaciil Suule oo ku geeriyooday magaalada Burco. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryay inuu naxariistii Janna ka waraabiyo eheladiina samriyay iimaan ka siiyo. Hadalkeena waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeenii weynaa abwaanka qaran ahaa oo aan ka tacsideynayay inta af Soomaaliga ku hadasho dhan abwaan Ibraahim Ismaaciil Suule Sooraan oo atiir qaranka soo afka Soomaalida ku hadasho dhan ka baxay Ilaahay naxariistiisaasi oo jannadii ka waraabay inta af Soomaaliga ku hadashana tacsid aynu u direynaa qaranka Soomaalida waa ka tacsideynaynaa qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisii waa ka tacsideynaa ilaahay iyagana cawil khayr qaba raaskii carruurtii halkiisa u soo dhig Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan wararka telefishinka sahan magaalada Burco.